دكي برتاح دوني دواعي طارق روح دكي برتاح روحي دورات مريدي طارق روح دكي برتاح دوني دواعي طارق روح دكي برتاح روحي دورات مريدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان نجلس عطام إس دبليو تي في سمار ودين تي في أراب برتان برامج في الغين سياسة إيه في الغين ترمي برشيد عاوة برامج كونه وعن شاء الله ديرت صار دونا ديرت صار دونا برامج كونه برامج كرمي برشيد واي على بانك سوق هذا إنه أرمي سياسة إرمي برشيد عاوة برامج كرمي برشيد واي ديرت وعن صار دونا برامج كبرامج لمدة وان كهذا qoyskii usbaa oo la yeegleelay ee fareefiski ayaan hor u soo qaadanay qoyskii waa warka dabeymid caawa warkii ka dabeymid baan rabnaa insha Allah inaan dib u aan ka hadalno qoyskaas guurkaas oo guur dad badan soo dhaweeyeen aad loo soo dhaweeyay eelay asxaab badan laakiin hadda waxba ka dabeymid marka barnaamijkeenu caawa haway wuxuu diirad saari doonaa guurkaas oo aan caawa dib ugu noqonayno qursu qiil min leeyaha online bal maxay tahay arintan ee soo cusboonaatay bal ma xarabna markii horeysa ujeedada barnaamijkeenu waxa uu yahay in aanu fahamno waxa bal maxaa jira sidee u jiraan maxaa isbeddel oo yimid marka caawa waxaanu deerad saarnaa bal guurka reerkan qoyskan walaakiis gabadha walaakiid ayaa soo waramay caawa laftiid waa la hadlay aniga laakiin waqtiga noo saamixi waa inaan ugu soo xiro Uganda jooga عسير أحمد عسير عسير اللي يرادا يفرحيو ولا لي نسل الشيء مركا هير فوسطة يا عدوك ما عديرين مركا عسير ولاك شيس أيو كهالي السيقوة تلمامو ولا ياب لصوبر ديك يا رمس كالي كهالي وحان جعلنا مركو أوريس مركا إنا عورتا مركو أوريسا ديكو مهاسم وحان جعلنا بل مركو أوريس إنا بل إن إذن بروح أي قويسكا هير عسير أي كهالي balaan markii horeysa ad maqashiyo aser oo ah gabadha walaakid ayaa ka hadlay arintan asiga oo runtii wax badan soo bandhigay anaga waxay noqotay wax la yaab leh ee ruuntii ma maleysanaynin dadku waxaad moodaa in la ilbaxay oo la isdhexgalka bulshada dadku ay soo dhaweynayaan laakiin hadda waxaan arkayna in arintan ay wajiga kale yeelatay marka aser ayaanu bal anayaan qadku si deerna kadibna waxaanu gali doonaa falanqaynta يصير لارك يصير بال هل كم واحد كربه؟ بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كم واحد ربه إن كسلامه ومدى الصومالية دنيا تعالى ذي الملك استيك جوكتو أنا جا أه عاقل فوستو كنا ما قعدنا عصير أحمد عداوي waxaan rabaa halkan inaan ka cadeeyo caawa dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo la kulanta qoyska reer Axmed Cadaawe dhacdada la yaabka badan oo reer Axmed Cadaawe la kulantay ayaa waxay tahay in muddo laba sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheena oo la yiraahdo Farxiyo Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiyo Fiska
waanu baadi doonayna muddo 2 sano ah ayaan raadinaynaa gabadha walaasheena markii dambe hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay hargeysa ayaan ka raadinay taleefan lambarkeeda mudday nagu qaadatay aduu markii ugu dambeysa waan helnay annaga oo reer axmed cadaawe ah ayaan waxaan la hadalnay walaasheena farciya fiska markii aan la hadalnay farxiyadii aan naqaanaba maaha qofkan la hadlaya warabaay farciyo maxaa iska kaa bedelay maxaa kugu dhacay gurigaagii waa UK meesha ciyaalka joogeen waa UK meesha la yidhaah hargeysa intaasaanu ku raadinaynay qof walaal la-aana ama wehel la-aana maahid qof la jecel yahay oo bulshada soomaaliyeed iyo walaalaheedba ay jecel yihiin tahay maxaa kugu dhaca farxiyo gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay waan fahmi weynay waan istusnay haddaan reer abcadaa onahay in aysan gabadhu fayoobeyn ayaan ogaanay annaga oo qabanqaabinayna sidii annaga oo qabanqaabinayna sidii aan ugu diri lahayn reer axmed cadaawe dad ah oo meesha looga soo wadi lahay waa qisada ilaa hadda aan la yaabannaa soomaaliye ayaan waxaan ka maqalnay gabadhii ay soo noqo diiday oy warta meelna uma soo socdo anugu ay leedahay hadalkeeduna si oo isu macnaha dadbayo un ogaana gabadha in xoogaa yaro madaxa looga jiro aan fahanay ilan adduunka waad ogtihiin hadda adduunyada stress baa jira wax walbaa jira maanta qofkii fiyoba kaadkeed arkaysaa berito qofkii oo si kale ah soomaaliyay waxaa dhacday waa taariikhda ilaa hadda caaqilka ka qusrisa iyo nin kasta oo muslima ama nin kasta oo wax garada ama nin kasta oo gabarula dhalatay ama dhalay hal marba midya waxaan ka baqalnay qabilto qabilto waan yaabnay anigu waxaan ku noolahay casayr axmed cadaawe ayna waxa ku noolaa kambaala jarmalkan wiilal kalaa jooga UK kuwaa jooga xamar kuwaa jooga dunida dacladeed o dhan bay joogeen wiilash wiilashii umaani socono war hebelow war farxiyo yaa mahriyey walaa anugu ma aqaan ana ma aqaan ana ma aqaan ana ma garanayo waan yaabnay annagii ayaa yaabnay waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool in ay horta marka u horeysa ogaato walaashay muddadan qabilto aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday oo reer axmed cadaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen annagii oo tabaabushaysigii ku jirna oon ogaana gabadhu inay xanuunsan tahay oysan fayoobeyn ayaan waxaan midyaha ka aragna qabilto war ninka qaada lahay walaashiis qaara waxay leeyihiin dadka hadday weyntaa waa la marin karaa naagtu haddii ay mar garoob noqoto war gabar yar oo 13 sano jirtaa garoob noqonaysa ma layska maharinaa ma layska kacaysana midda kale waxaa su-aala gabar cid maharisa aan la arag ayaa midyaha lala soo istaaga dad weliba madaxaa la soo istaaga midyaha markaasi xaflada iyo waa gabar aan walaalkeed maharin oo xanuunsan war soomaaliyey qof xanuunsano ma meersantaa farciyo way xanuunsan tahay waxaana idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan soomaaliyey meel kasta oo dunida dacladeeda iga fiirsanaysaan gabadha inaad iigu soo ducaysaan in xanuunka alla ka qaado ayaan horta idinka codsanayaa soomaaliyey ilaa maalinta aan miidiyaha ka arkay ilaa maantay waan la hadlayay waxaan ogaada walaashay in madaxa looga jiro waxaan ka codsanayaa dowladda somalilan ee sharafta iyo cisiga iga mudan ee wanaagsan oo cadaaladda lagu yaqaano in ay arrintaa ka dhiidhiyaan dowladda somalilan waa dadka ugu wanaagsan weliba culimmadeedu xagga arrimaha diinta gabar walaalaheed aysan maarin ayaa dad meeshaa annaga qabna leeyihiin war adduunka xoolo la beelaqaysanayo waa la arka laakiin gabdho la beelaqaysanayo dhacdo aan weli la arag waayo oo weliba miidiyaha inta laysla soo sawiray igu sawiraa ka dhacday miidiyaha farxiyo igu sawir nina kuma raacayso way xanuunsan tahay
dowladda Soomaaliland inay garab nagu siiso ayaan ka codsaynaa. Walaalaheena Soomaaliland reer arkaysow, gabadha waxa lagu haysto haddaad raalli ka tihiin gabdhihiina nin iska kacisto oo yidhaah anaa qaba umiidiyaha la yimaado, farxiga waa gabadhiina. Waa inaad ka dhiidhisaan arrintan bulsho weynta Soomaaliland, sharafta iyo ciziga lagu yaqaano. Arrintan waa inaad ka dhiidhisaan gabdhaha idin jooga Hargeysa, waa idinla dhasheen, waa dhasheen. Arrintan waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad garab nagu siisaan shacabka reer Soomaaliland. Qiimaha badan dowladda Soomaaliland iyo shacabkeeda waxaan ka codsaynaa inay garab nagu siiyaan gabadha xanuunsan ee laysla soo sawirayo, ee dadka madaxda weliba ayyidhaahdaa miidiyaha la soo istaageen, gabar aan mahadsanayn oon walaalaheed marin oon dadkeedii ogeyn oo xanuun nooga maqneeday oon laba sano raadinaynay. Soomaaliyey, nin ma ku xidhantaa? Ilaahay baa soomaaliyey kugu dhaariyey. Soomaaligaan caawa la hadla anigu nin soomaali caaqil fuusta soomaali way wada garanaysaa. Nin soomaaliyo deeqdo ayaan ahay aniga, qabiil ima deeqo. Dalka madaxa bannaan ee Soomaaliland, dowladda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa in arrintaas shacabka Soomaaliland, dadka Soomaaliland inay garab igu siiyaan. Maxkamad ayaan la fuulaynaa koob, waana u soo soconaa shacabka Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliland. Waxaanu idinka cuqaasha iyo arrimaha diinta ee Soomaaliland waxaan u sheegaynaa haddii shareecada Islaamka gabadhaas waxa ay ka qabto gabadh aan walaalkeed marin oo xanuunsan oo walaalaheed ay og yihiin oo laba sano gurigii ay deganeeda UK aan u laaban oo ilmaheed UK joogay aan waxba ka ogeyn, ilmaheed UK ku nool yihiin, halaba kale ma socoto iyo gurigeedii, gabadhu inay xanuunsan tahay caddayntaasa ah. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ifirsanaysa caawa, waxaan ka codsanayaa gabadha horta faatixada inay iigu maraan, in ilaahay qalbigeedu isu celsho. Kuwa Hargeysa miidiyaha la soo gelayo xafladaha dhigaya, xafladii gabar laguma hanto, cid idinku maharisa ma jirto, way xanuunsan tahay, qof xanuunsanna ma maharisanto. Soomaaliyey, waxaad ogaataan walaashay Farxiyo waan jeclahay, agtayda qaali ayay ku tahay, ilaahay hortaa ii caafiyo, iigu duceeya caawa. Inta ifiirsanaysa ha iigu duceeyaano, ha iigu duceeyaano. Aniga Soomaaliya ideeqda caaqil fuusta la yidhaah Facebookiga inta ku xiran oo i garanaysaay yow yahay ninka walaashii la bilaqaysan karo miidiyaha inta qabiltu qabiltu laga yidhaah guri la geysanayo, war nin yeelaya maa idinku jira Soomaaliyey? Hooye yeelaysa xanuunka miyaa jirta? War ma aabba yeelaya xanuunka ayaa jira? Soomaaliye, arrintaa waa inaad ka dhiidhisaan cid kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo gabar la dhalatay, nin kasta oo hooyadii maxaan ku idhaahdaa aan la ogolaadeen waxaas, nin kasta oo ay dhibayso arrintaani caawa, waxaad ogaataan aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe ku nool caasimadda Uganda Kampala idinkala hadlaya, walaalahay nin kasta ee inuu hubiyo raba labaradoodan igi soo dirayaa. Wiilasha ila dhashay, gabdhaha ila dhashay, adeeryaashay, eedayaasheenna, faamiligeenna, annagu faamili caana ayaan nahay oo ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ay garanayaan. Reer Fuusto ayaan ku magac dheernaa naynaasta, reer Axmed Cadaawe ayaana la yidhaah. Dad qarsooma maahin, dad miidiya lagu birlaqaysan kara maahin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida cadaaladeeda ka joogto, ama ummadda Soomaaliland in ay garab igu siiyaan gabadha. Inta aan ka imaanayo, inkay haddii ay ii awoodaan shacabka reer Soomaaliland inay igu simaan oo ka kaxeeyaan meesha ay joogto, oy meel aan ugu imaado oo wanaagsan ay ii geeyaan gabadha xanuunsan, ayaan ka codsanayaa. Waa dad sharaf badan, dadka Soomaaliland isbiiri leh, macquul ah. Soomaali marka la yiraah, Soomaali marka la yiraah, dadka ugu spiritka badan, ugu dhiigga badan, ugu caqliga badan inay yihiin qayb ayaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed way istaqaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda ka joogto. Dadkaas reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa in
gabadha ayuu istaagan waan u soo soconaa kood ayaan la fuulaynaa kood ayaan la fuuli doonaa annagu waxaan ku naqaanaa cadaalad somalilan iyo inaysan dhibaatayn dadka shacabka ah ee ku nool hargeysa ama gobollada somalilan nin kasta ee reer somalilan ama gabar kasta ee somalilan ama hooyo kasta ee reer somalilan ama oday kasta ee ama shaq kasta ee ama dowlad madaxweynaha somalilan inta ugu weeye oo ugu yaryaa cunuga caawa dhasha waxaan ka codsanayaa gabadha xanuunsan intaan ka soo soconno war in nagala wado meesha lagu qarqarinayo meelaa lagu qarinayaa inkee waxaan ka warhaynaa in inkee dad aniga aan isku fahmininahay ee hargeysa ku nool in la tusi waayey oo loogu hanjabay waa laydin xirayaa haddaad agtimaadii farciyo oo weliba dad madax markaa sheeganaya ay shafka u garaacayaan gabadha xanuunsan ay leeyihiin qof ma imaan karo halkan waan xiriynaa cidda halkan timaada ayaan ka warhaynaa shacabka somalilan iyo madaxweynaha somalilan cuqaasha iyo culimmada somalilan waxaan ka codsanaynaa in annagaa usoo socona reer axmed cadaawe walaalaheed ayaa usoo socda inta aan uga imaanayno gabadhaa xanuunsan inaan dhibaato nagala gaarsiinoo laga kaxeeyo meesha ay joogto noogala kaxeeyo waan ka codsanaynaa waan ka codsanaynaa bliis an bliis waa codsi madaxweynaha somalilan iyo shacabka somalilan dowladda somalilandi waxaanu ka codsanaynaa gabadha ammaankeeda meel aan ugu nimaado in noogula sii sugo waan u soo soconnaa way xanuunsan tahay waa fanaanad soomaali ah farxiyo waa fanaanad soomaaliyeed waa fanaanadda aad garanaysaan oo caanka ah cidna kuma xadgudubto cidna qalad kama gasho xanuunkaa yar ayaa wax u dhibay iigu duceeya bliis soomaaliyay meel kasta oo joogta dunida dacalladeeda ama kenya joog ama joog etoobiya ama joog jabuuti ama joog somalilan ama joog soomaaliya meel kasta oo soomaaliya joogto waxaan ka codsanayaa halla iigu duceeya gabadhaas caawa walaashay faatacada hala iigu maro war halaygu faatacada halaygu garab istaago halaygu garab istaago dadka u dhow hadda caawa ee ag jooga farxiyo ee reer hargeysa waxaan ka codsanayaa saacadda aan la hadlayo media iga arkaan meesha ay joogto inay iiga wadaan oy meel ammaankeeda lagu sugi kara geeyaan because gabadhaas kuma mehersanto ninkaas mana qabo qof xanuunsan nin kuma mehersanto way xanuunsantaa walaashay gabar aanu aysan mahrin walaalaheed ma mehersanto soomaaliya meel kasta oo dunida dacalada soomaaliya ka joogto arrintaa garab haygu siiso gabadhaasi way xanuunsan tahay mar kale ayaan idiin sheegayaa mar kale ayaan idiin sheegayaa way xanuunsan tahay inta qabiltuda aanan maqal ka hor laba sanaan raadinaynay laba sano ayaan raadinaynay labadii sano markaan raadinaynay marka ay nala hadashay sidabanay u hadashay gabadhii way kala hadashay way isku dhex yaacday adduunka meel aanan ka raadin ma jirto hargeysaan ka helna markii dambe annagiyo u diyaarina dad kasoo kaxaya meesha ayaan qabiltu maqalnay qof xanuunsan uma maharisa laba qisa laba maadaba caaqilku waa idiin sheegaa soomaaliya laba maadaw caaqilku idiin sheegayaa caaqil fuusto kow gabadhaas qofku miyirkiisu dhan yahay ayaa meersama marka koowaad marka labaad gabadha walaalkeed mariyo ayaa meersama ma meersana gabadhaasi markaasay waxaa laysku soo raacay miidiyaha oo ila sawiraa ka taagan saaxiibayaalow ila sawir dadka farxiya isla soo sawirayow farxiya sawir kuma helaysaan guur beena farxiya kuma haysanaysaan dowladda somalilan caawaan ogeysiinay waxaa ka jira gudaha somalilan oo afduubka ah oo dadka dhimirkoodu xanuunsan miidiyaa lala soo istaagayo weliba anigu sida aan maqalka ku hayo oo weliba lay sheega nin madaxaha ku jiraa layidhi oo xildhibaan ka ah somalilana ku jiraa layidhi xildhibaankaas waxaan leeyahay ka tanasul gabadhaada bililqowma ogolid
كتنسل وحاس حلدباني نين حلدبانا أياتاي أو دلدن حلدبانو أه إنو ويل يرو قبر إسكا حريستو أن كم مهر سنين أن والد كتسين أن ولا لهت سين أباي عني أقول إن تيل لباتن سنة كور وعن مغلي إنو ويري نكا حلدبانكا أباي هذا نسيي إنو انتو ويمن نمان عذريالا أو هرقي سجوغا إنو كويري أباي هذا نسيي أيام هو مقل كيدا هيا أبي لما تيا نو سنة كورا يودين تاي هل كان يا عوك عدين يا أبي تصدح يا لما تنسن وموتين يا منو لا أبي أبي نكو مسين عدباني نين مدح عياتاي مدح لنو وإني كحشو تو واني كلي راه دو برقة سانو مريني أنو دي كلي مقع عينا هيا نو مريني يا مدحو وإي كحشو تا وحيا بها قاركود دلدن أيادو برلمان كي سفر دا كبدا دهن ما أقولي أيادو حنوسن قبلتو إن لغير ميديا أنه نما كاييري نو برغدو حلباني نينكستا أي أمات سومالي أهما دعوها أما جبوتا هنغدو أما هنغدو سومالي أما هنغدو كلينكا أما هنغدو إنفدي نينكستا أي سوماليا أي مدح ملكا ومدى الصوماليه دو مدحويه ملكستو يدويه دعليه دي كتشوه واني صوماليه او مدح هبال سيكا لبهبهو وحان كله يا أهل الليباني هل كسردتان نوي جوغو السلام عليكم وحنقلنا إن شاء الله كسردتان جوغو ورحمة الله وبركاته أسير وركي سولكا سكويقي هاي وركا أسير ورقا ما يسترون واي هل كمو حنكرباه مركا أسير وركي سولكا سكويقي هاي بسم الله الرحمن الرحيم رنتي وقبضة ولكن صار كيسين بق لكن سؤال بدنا ماشان كنت حن أو سؤال شماشان كنت حايت هاي عصير كل جيم مال نعلم ضد بدنا الله شيء قبضة فرحيو إن سد على الموضوع كده وجي لبوا هوب لبوا ها هسي أتكاتو وحنج أنا مرك أنا فاقدنا سيب ال إن لا تاي موح كل جيس قواي سلطة هاي موح قويس قوا ما ح أنت صغيري ما ح أنت وهالواي وهذا كل اللي فينا كهله، والسؤال مش كجرتا، يلا قوا ما فكر سيجو جارها، عصير روتي عو حتوالي حريرني، لكن حل الدمبري واحد بركة صور قال ما هنا هذا ورسي قادم لكن برمشينا كله، يوم كقاعد دونا، أما هلا ذا قرابة ذا كله، وإن شاء الله ولا ليه أمر الشعوب ماشي كعدي وهذا هذا وشيء كمذا، إن كمان أمريكا ده عن عد قوس كيس كورين. مد لواحد نو شيء قبله إني حانو سنة فرحيو مد سد عاد نو شيء إنه لا لا بصره مرك أري ما سارين بل ذكى شعب كان لف لقيدون بل سير نلطاي مد أغن كي مجور كي وجدال دمبو لحو ما ذا هيركا مع أرنتي مع فوق الصومالي إيه كلا قيمة تدق الصومالي تي أحد أي ولن أي مدين أي أرنتها سكاني سو أو أي حوجة أرنتها أي مش صوج شيء واسك سورجل إني تاس مش كوجرت إن السكة لو جران إلى وعلى مركا كغيب قلاش برامشك وعتانك وحقين أن صوع كرتان قد كويدين فري هاي سا على قوس عتان قوس أبقى دشين صار إن صوع كرتان سا بطل فلقينه والأرنت أسمع أي كرة تام أي كرة موقتا أرنت فقوق أو صمال لو يقيني مية دنا دب وبلاوي لا دي كنا وأرنت فقوق أو مارت لدي دتك صمالية وقناي إني مدة تكركا أما مارتي الشيخ محمد كور هذا استحقلك رغم كي أن سجرين كأها وأجهر مياه تنو مش على ذي كرا مثلا قبل أن قبل لحظة واي وأن هيك لو يديسن مثلا تلو لو يديس تلو سقف جرو واي محي أذكى إلا طيب بل أذكوا هالدعاء حك هاي سكمة ده وأنا لسه وذاي كرتم لكن أنا وق أحمد هم حد يلا جور كانوا مدتك أنت بذا واحد سعد مدبب لك بذا سلوين بذا بعجرتي هذا لو سلوي ضد بدن سلوي ومد سمال وقور رياغذي لكن هذا واحد مدى إن عصير قفت قور ريسي وقبره كو أبا كو هيا كو أبا عصير إني ما إني لا به كليين على جاباء لكن بركة عدة هرفق هرفوستو وضر بهضوة أنا درس الله مركا ضر بهضوة مركا وحن رجينا إنه سك أبيهن إني سك أبيه رطوبة لكن سكويهن تسمع غد ما أذكره مركب موحى لديك عصير وأرنا سيكليسة مصر هير فوستار لقوة
waa badiyan warrintiis cabdullaahi fuusto wuxuu joogaa ingiriiska waa badiyan reer fuusto dad ilaahay badiyu waay magac leh laakiin ayagaa kulligood ma wax qoysku la qabaa oo gabadha nikaaxeedii ayadoo de sida diintu a qabto gabadhu haddii aabaheedii hooyadu aysa joogin walaayo dadka iskale ayaa meheriya haddii marka gabadhii aan sida aan waayadan dambe aan naqiinay gabadh haddii eheladeeda meesha ka dhoweyn gabadhu waa laiska meersadaa oo meherku markaas waxaa laga bilaabaa gabadhii qofti walaayad u dhiibataa walaayad looga dhigaa kadibna la meheriya laakiin walow taas lafteedu culimmadu inta badan la duray ood la arkeeno inay tahay gabadhu in hadday gabar tahay iyo hadday garob tahay in ciddii lahayd walaayadeed ay meher inay meheriso oo maaragtay isheeg marka nidaamka marka la dhigi karo ma nidaamkii maaragtay isheeg faquuq ahaa ayaa gabadha loo didan ilaah allahu aclam laakiin kama marna arrintan si la dhihi karo laakiin waxaa su-aal is weydiin lahaa caawan aan weydiin lahaa waxaa kalifay in muddo intaas leeg arooska markuu dhacay ma dhoweyn muddo bil ka badanaa ka soo wareegtay ayay arrintaan socotay wax ka hadlay qoyska reer fuusta ma jirin waa markii horeyso caseeruu ka hadlaa way ka wada aamusnaayeen cid ka hadasha ma jirin marka ma garan karo marka farxiyana waa qof weyn oo runtii go-aankeeda iska ciddii guursanayso ciddii nolosha la wadaagayso gabarnana ayada keligeed uma horeyn beelaha la fuquuqo gabar ka guursatahay iyada uma horeyn marka marka qaybgala u rey saxi magacaada halkaa joogta adoo maasan halo halo ha waa ka xumahay waxaan jeclaan lahayn weliba haddii qoyska reer fuusto ee qof ka midana dhegaysanayso inay warbixin nala soo siiyaan oo ay nala qaybsadaan insha allah haddii ay waa jeclaa caawa inay reer fuusto qof ka mida ay marti noo ahaato laakiin ma ayna dhicin qadku waa idin furan yahay koolashu waa idin furan yihin qofti bal sida ay nala tahay ilahay bay og sida wax u jiraan laakiin qiyaas aan isaga qaadanayna ha saaxib whatsapp maxaa soo celisay saaxib calaykum salaam whatsapp maxaana soo celisay saaxib whatsappkaaba firfiriiqa ku ah marka waxaan rajaynaynaa marka in aan insha allah bal aan isku dayno in aan aragtiina bal in arrintaanu tahay faquuqii laga soo gudbay oo dadkii soomaali haddadii ay yimaadeen waddamaha reer galbeedka soomaalidii cid walbay guursataaba kuwaan ku diinahay inay nolosha la wadaagaan marka runtii gabar soomaali nin soomaali keenta walaalkeeda waa arrintaas waxaan dhigi karnaa wax naga wanaagsan brother magacaada iyo halkaa joogta adoo maasa marka horese norway waa ila joogtaa stefan grant joogaa ayay barnaamijku waala socota umaleena arrimaha bulshada miyo waan mahortaan waan dhegaysanaya barnaamijka horta barnaamij waalna waxaa waa si un uqaab daran waxaan weligeen maqal waxaan weligeen maqal aan talo iyo tusaale aan lahayn reer dhan inanka maqan tahayo oo guurkeeda bil ka hor dhacay reer axmed daawo waa reer caan reer cerbuur ah oo la yaqaano oo dad caan ah sababta hadda nin caseera walaalkay soo kicisay oo marka hore looga hadlu waa maxay horta gabadhan waxbaa si kaa benma ninka gabadha kor istaagan oo cagta kor mar dhabarka ka saara lugta mar xataa bahadilka kusoo binayo oo meelaha inuu qof weyn oo meelaha uu wado sidii ciyaalkii horta gabadha waxbaa si kaa oo si caadi ah oo maskaciyan oo farxiyo maskaxdeeda xagga maskaxda waxbaa si kaa hadda qaabkaan arkayo waayo qof heerkaa gaadh qof heerkaas gaartay oo taalantu noqoto sumcad laheedo magac laheedo haddana waxyaalaha noocaas ku dhaqmayso aniga lama aha maskaxiyan qof caadi ah laakiin war su-aal waxay ka taagan tahay didio heer axmed cadaawe sababta bil gabadha ninka u haystaa guribuu geystay sax heer axmed cadaawe sababta aamusiisay bil wuxuu yidhi laba sanaan raadinay inuu yidhi aan ku raadi jooga war farxiy arooskeeda ma qarsaneen didio haddii run la sheegayo in meelaha isu wateen in meelaha isu wateenoo herhar geysa gabadhaas hodeyn la gooyeeno waxaa gabadhaa maskaxdeeda kama keenan waa u dhaara karaan in maskaxdeeda wiilka inayna guursata ka keeninba gabadhaa ninkan waa si qaab daraa loo geliyo adiga si fantastic ah oo smacaddeeda lagu dilayo iyo heerka ee fan ka gaar lagu dilayo eedo
anigu u malaynayo laakiin gabadhu guurkaaguurshirqoolo ta gabadha talentigeedii magaceeda hoos loo dhibiyey ayadana qofku bilaadanka markuu talent yahay inuu is aruuriyo oo sumcaddiisi iyo meelahu tagay waxna ka taxadiro way fiican tahay qofku markuu famous noqdo farxiin intaa ma suubinno laba sano maray galmudugu joogtay way laabatay waxay gaadhay hargeysa gabadhii diblooma arag gabadh intaa dhan way maqneed marka heer axmed cadaawe horta midaa la gudboon hadday gabadhaa dan ka leeyihiin heer axmed cadaawe waa inay taxadiso gabadha soo wataan gabadhan gabar caadi ma aha gabadhan waxbaa qaldan waxbaa qaldan farxiyo sa caadi kuma aha agekeedana ma aha wiilka waxbaa qaldan xataa gabar horta midda kale waxaa la yaab leh farxiyo qof caruur ba leedaha ma qof laba sana caruurta ka maqlaas maa jiro maya qof caruurtaas mudday ka maqantaa sida uu sheegay baasboorkii caruurta waa ogtahay yurubiyanka qofka aabbaha hooyada waa inay saxiixaan sax saas uga dhaceen baasboorka aabbaha kulgii ha saa ugu dhaceen waayo mas-uuliyadda waa inuu aabbaha iyo hooyada saxiixaan kulgii ma saxiixi karo ha gabadhii laba sano kaale lacag baa loo sii sheegay lacagaa loo diro yiri soo bax lacagti meesha meesha kafaxla garamaayo marka heer axmed cadaawana mid baan dhihi lahaa heer axmed cadaawa waxaan leeyahay hadal t v lasoo fariisto waxba qiima ana waxaa dhihi lahaa heer axmed cadaawa waa dad badan oo kalabaha ah heer cerbuura xamar deganaayo ingiriiska jooga malwalba joogaan walaalow gabadhaan waxay ku sugan tahay in lasoo ogaada muhiim ah waxay ku sugan tahay in lasoo ogaado oo la yihahdo nakaalay maxaa qaldan ninkala weydo la yihaahdo war horta gabadhan yaa kugu mahiy yaa bixiyey gabadhaan gabadhan yaa bixiyey la su-aalo ilan gabadhan weligeeda lahay marsanta ayadana waa mid kale oo yaab leh marka walaa diidii waxbaa qaldan ninkii odagoo hadlayan waa maqlayay oo kambala joogay laakiin ma u malaynaya aniga heer axmed cadaawe inay wax ka og yihiin ma u malaynayo waxaan rajeynna inaan insha allah habeen dambe aan isku dayi doonaa inaan isu keeno heer axmed cadaawe haddii ay insha allah ay horta ay waxa ay gabadho sida ay wax yihiin runaanti hadda laftaadu hadda waxba meel baa naga tustay meelo badan sawirkaas waa muuqan karaa laakiin marar kale sawirkan waxa la fiiri karaa haddii qof weyn tahay iyadana ay tahay qof weyn ay horey guursan jirtay waxa loo daba joogaa waa qalab maya qofka uu guursan karaa diidda anama diidana qof kore uu guursan karaa laakiin muhiimadda waxaan ka hadlaa diidda caawa haddaa qofka qof guursado ma aha nolosha kuma cusbee nolola ugu horreysa u wadaa joogay oo mas-uuliyad ka saarnaad qofku maxaa bedeli kara orta qofka isbedelka qofku inuu wax isbedel yimid aa muhiim ah farxiy isbedelaa ku yimid aan la caadan ahayn oo la garanayo gabadhi qof reerkiis markuu wacay aan hadal saxa siinayno oo aan su-aalaha kaaga jawaabayn adigu qof qofku walaashaa waa ka naxdisaa oo ku damqanaysaa marka in horta meeshii la tago reerki oo habeen dambe iskugu keeno sida waxay yihiin soomaali waan garanaya qaab kale u qaadayaan xilii ninkaa lagu diidan yahay laakiin muhiimadda waxaa ah wadda saxa gabadhaama lagu guursaday arrinta kale qodob kale muhuumaa jira oo kuleeyahay uu ku leeyahay caseer gabadhaan nin meheriyey ilaa hadda anagu meherkeeda warka mahe arrintaas weji arrintaas ka wartaas iyada diidio de waxaa qaldan aan kuu sheeg heer axmed cadaawe haddii og yihiinba ninkaan walaalkii soo idaacad meel facebook social media uma soo fariisteenba ma og yihiin sax waxaa inay beri ka yihiin gabadhan go-aan keligeed gaadho aacad hadda gabadhii marka dee qof inuu qof ka maqan yahay oo haddana qofki qof qarsoon ahayn oo qof caan yahay oo maalin walba inuu kusoo kor istaago lug xaggan ka saaro lug xaggan ka saaro sida qof caruura wadada waxaan wax laduba qaadan kara xataa ma hadduu xataa gursa laha gurigeysa laha ficnaale maalin walba inuu sawir soo qaado lugta xaggan ka saare dhabarka oo mar xaggan ka saare ilaah baa yaqaan laakiin waxaan rajeynaa inaan caseer iyo walaal cabdullaahi iyo
wiilasha la dhashay insha allah aanan heli doon ciddaas go-aan adan ka arki doono inshaallah maa santa guulisan kura bara waxaan rajaynaynaa bal ka qaybgalahan kale inaan soo qabano insha allah. Anagu muhiimad kale ma saarayno, muhiimadaas fiirin waxay tahay ilaah baa qaba waxa qarsoon, laakiin cabashada iyo runtii sida ay reer kooxood u sheegeen ayaanu fiirinaynaa xukumeyna. Halo, asalaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogta? Waalaykum salaam waraxma, oo cabdula ruura baraa saafi. Cabdula ruura, hey, caawa jawiga arrimaha bulshada waay, hey, barnaamijkan qoyskan aan ka hadlaynaa, hey, waa arataa cabasha ka timid dhinaca farxifiski walaakid ka weyn asayr oo jooga Uganda inuu yiri gabadhii waa xanuunsan tahay. Ka qaybgale ka horreeyay barnaamijka wuxuu yiri laftiisu xanuunku gabadha waa ka muuqdaa, farxi farxida naqiina ma ahan. Waxaa lagu xaman karaa arma ay reerka qoyskii diidan yihiin oo cadiifad ay soo gashay oo waxyaabihii awil ahaa maarata ii sheeg maxaan ku yirahdaa qabyaaladiisna dadka soomaalida iyo sabada ahaa arma meesha ku jirta waxyaa badan la isku dhudhufanaa. Maxaad kula tahay, maxaa isleedahay arrintaas, maxaa ka qaldanaa isleedahay, maxaa si loo baahan yahay, maxaa si intaan ciddaan soo hadli siiyo intaa ay soo hadli waayeen su-aalahaas meesha ku jira ahayn. Walaahi horta runtii aniga markaan qiimeeyo sida ay la tahay aan cabiro raalligayga, horta gabadha wiilka waa isguursadeen, ilaahana isku calfay, calafaana isu galay, laakiin sababta meesha ku jirta maxaa waaye garuurwax meeri warkamayn annagoo gabadhii la dhalanaba meerkiyaan maqlnay, laakiin annagu ma aana meerin gabadhina waalidkeed walaaleed joogaan ciidima meeri karto. Aabeedna waa nagu meeri lale, aabeedna wuxuu dhintay 23 sano kahor. Macquul si waa la isdhihi karaa, waayo gabadhu macnaha hadda intay markay gursanaysa iyo hadda ninkaa markuu hadlayo, horta waqtiga u dhexeeyo sida aan jeclahay kulay gabadhina waqtiga u dhexeeyo laga yaabay inay wax iska jiraan, waa laga yaaba, allahu aclam, wax inay jiraan waa laga yaabaa. Inkastay ku fiicnayd gabadh markii la guursado in ehelkeedii dadkeedii xididkeedii lala soo xiriiro xagga asiga dadkiisa inay saas ku fiicnaad. Marka maxaas maxaa kaaga cad marka gabadh inay macnaha xiriir aysan jirin, ay la soo xiriirin ehelkii, walaalihii iyo qaraabadii ee halkaa iska fadhiisatay, ayagana ay dhinac kale iska joogaan. Marka xoogaa meeshaas midmudow ayaa ka jira isleeyahay. Haddii ay diidan yihiin macnaha ay diidan yihiin burbleen meesha ka jiro, waayo marka hore ay gurso laheyd ayay macnaha dood ka keeni lahayd qaraabada sida aan jeclahay. Marka uun waxbaa jiro saan isleeyahay. Marka farxiyiin waxay ku fiicnayd maadaama haddii ay wax guur ay yihiin, ay dhaqan yihiin, xidid ay yihiin, wuxuuna eedayn inay xididka macnaha la xiriiraan cidda labada dhinacba ay eedina gabadh maadaama la gursaday ninka ehelkiisana cidda la soo xiriira ayaa fiicnayd. Halkaasna ay laga wada xidido saasaa wanaagsaneed, sida dhaqanka ama sida diinta saasaa wanaagsan. Midada kale, yarka gabar maga la gursa waxay ku fiican tahay inay gurigeeda ku astunaato dhaqanka waxyaalaha qaar hadda aan arkayo oona fiicnayn waxaas naftiis uu sameeyey. Ana ahaan waa ka doodilahay, waayo ambulaasha way dhibaleed saas in lala yeelo oo qaabkaas oo sida dad fiirisnaad alle wax macnaha dhaqan ka duwan ayuu isaga naftiisa inuu maalmaha aada u moodaa, waxaasna way keeni kartaa dagaalkaan isleeyahay. Marka maxaan warka waxaad leedahay qaladku labadaas mugdiga reerkan waxay sheegeen meesha waa ku jiraan oo lama dhihi karo, oo cunsuriyad lama dhihi karay arrintan mugmugdigaa ku jiraa la dhihi karaa gabadha caafimaadkeeda, caafimaad qabkeeda. Waa macquul, waa kulley ayay kulley way nagu sii aqoon badan yihiin, waa walaalkeed, waa kulley waa la xiriiri karaya ogaada. Xataa hadalkiisa daiman dhegeysa wuxuu leeyahay markay kula hadlaysa xataa qaab ahaan iyo annaga ahaan macnaha wuxuu yiri hadalkeeda marka dib loo raaco sidii waxbaa ka duwan. Marka waxaan go-aansanay inay gabadha quraansaar u baahan tahay. Marka waa macquul aan isleeyahay, hadalkaas waa la isdhihi karaa bicos dadku familka hadday dhaheen arrinta waxa ka keena meesha kulley waxbaa jira isleeyahay. Ninkan waa dhiilayna isleeyahay barnaamijkaas, waayo hadduu wax jiidan yahay mar hore ko marka hore gabadha ninkaan guursanayso dagaal iyo qaraasuragal aad iyo aad amaasta brada guuleyso laa cisig allah ku sharf saaxib amaasanta brada. Alo, ugu jiraya raalaha gabadha qofta la leeyahay shankaroon shankaroon cadday walaal waxaa tagay dad gaar ayaad ka qabanaysaa telefoonka. Marka raalaha abaayo cadaalad un qabanaa lambarkii aa ugu soo aadaan qabtaa. Marka shankaroon cadday kusoo noqo mar kale adigoo maasan, haddii aad moodo inaan si gaara dad gaara ka qabtana dad gaara kama qabta, qof walba isoo wacdaan ka qabtaa. Harugal, magacaada halkaa joogta brother? Saaxib ingiriiska kaa soo wacayaye oo ninkii xalay kula hadlayay aadan baa la dhahay aadan kusoo dhowa barnaamijka arrimaha bulshada. Caawa,
ونحن نكاس هلا يا نمط داون لكن سبحان الله سبحان الله لنا يا فنان داية ولا لي هي سادي شيء سي صح هذا الله دي كله يا دوجو أنا كم مغلية وشيء جوا حكم ده حاجة برضو وحنو صنط هاي صنط كمان أنا ورهين أنا وحنو أركا أرتا وحنو دن وسكا باركت وسكا هذا التروي حقيقة دي كمان أنا أمريكا جورستي دور بلاد بهذا كسوريكتي سوشيال ميديا هدم بالغو فافي iska daayagu waa family-ga anagu waa waxba la wadaagin ba first day-ga aragnay maxan ku leedahay la guursaday marka wax qarsoon ma aysan ahayn waxa weeyaan inay joogteen waa noogeyno dema aysan lumin waa noogey meeshii ku joogta anagu aan maxan ku raa subayna maxamed oo dhanba weydo waa qof ama suuqleeqano oo maxan ku raa daay fanaanada marka way luntay waxa weeyaa taas waxa weeyaan macquul ma aha salaamaad u leeyahay waxba ka soo way waalat yaani kanu kugu horeeyay ma aha shan lix nin bay soo guursatay markii horena ma waalay miya ma haddii waalatay markii ninkan gabay guursatay may muddo laba sano ay waraxtay gabadhu may qabkeed waxta markii sheekeynayso nala sheekeysanayso caadi nolol ma buuqanayn ayuu ku leeyahay arurtay dhashayna laba sano ay ka maqan tahay marka arrimaha soo dhan markii soo dooliyo xadmada in waxaas wax laga soo dhex bixin karo aan dhammaysto waa sidoo isagu sheegay marka hadii xataa ay sidan u sheegayaysan guurkeeda xataa warka ahayn saddex bilood buu la aamusnaayay maxay maalinta hore waran weeyaan nagu ma aanan guurin laakiin sogow xataa haddaysan isagu ayan iyagu meherin gabadhu dee siyaabo badan oo ku meersamayso oo diinta oo goshahay baa jirto ay ka mid tahay inay hadday u diidaan waxa weeyaan aysan jirin sabab ay ugu diidaan gabadhu waa meersamaysa diinta islaamka oo goshahay oo dhawaan ninka soomaaliga ah oo muslimka ah ay gabadhu ay ku heshiiyeen marka meersamaysa xataa reerku ay u diidaan ما لما تقول كروا أمريكا دوا صحوي دين تسلم كهذا لوا قف سرابات أضواء قرار صادر واحد بيسي واحد بيسي واحد بيسي قبر هدي قبرت أما عملت هلا بضوا وأنا هلا والدين تدي ولا ليه أنا جانا جونا نول ما أنا دائما أبي دور أنت يسدح على تسنا خور بقى لا هذا لا أيام سورين تي ماشي أنا كل حرني إنه شيء جن ساسو كله waxaad baqiil ugu sameyn kartaa inta iska bedeysa waxyaalaha soo dhaan ninkan waa nin gabooye reerka kaba soo qaadinay u diideen soo gabadhu ma meersamayso simple waa automatic marka intaas aba kaaga filan moogtahay su'aashaas ma baahnayn inaan maanta oo dhan aynu ku soo celcelino ma garatay gabadhaan waxa la aaminsanahay niman hore badan bay soo guursatay waa gabar garooba waa gabadh la yaqaano famous oo celebrity oo la yaqaano fanaana waa la guursaday dadka soomaaliya oo dhan baa og intaas oo bilood bay hadda guri leedahay kama aysan soo hadlin laakiin sabaxa meesha ku jira nimanka qoliyi faamiliga dib bay baasha kala xumaatay anaa ku sheegayay markii waana soomaalida ana maxaa ku yidhaahdaa soomaalidi baa u dhadhan xumeeyay dama garatay marka halkaas baasha ka timid baasha markii hore raali baasha halkaas baasha halkaas ka timid waxa yaray waashi dib bay kala qaaday ayuu soo galwa war soo galwa waa ma santa brother guriso allah isaga guriso ma santa ta kala seen noqti guriso brother wax soo galwa runtii waxa way meesha baasha ilaahay baa og laakiin waa sida gadgadinayna sida caadi ah anaga hadii aan ba SWTV Somali Wadan TV anagu waxaas jira ma dhahan waxaan idhaahdaa waxaas sidaas ay nala tahay iyo waxa aan muuqda ayaanu sheegnaa assalaamu calaykum assalaamu calaykum hello hello assalaamu calaykum wa calaykum assalaam magacaadi halkaad joogto adoo mahadsan walaalo waa nabadoon nuur garaad taani oo dhaqanka soomaaliyeed ka mid ah garaado xoogaa waxaa fiican inaad mikrofoonka af ku dhowey si aan kuu maqlo walaalo waa ku salaamayaa waa nabadoon nuur garaad taani oo dhaqanka soomaaliyeed ka mid ah nuur garaad soo dhowo marka baraadar aada baan runtii ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaaga qayb ka mid a noqdo arrimaha bulshada arrin bulsho runtii bulshada soomaaliyeed muhiim u ahna runtii aan ka qayb noqdo walaalo waxaan rabaa horta inaan dhowr siyaabood u kala qaado dhacdo xanuun badnayd oo 2017-kii soomaaliya ka dhacdana aan arrintan la xiriiriyo oo ahayd walaalkeen axmed dowlo allah u naxariisto dhacdigii iyo dhibaatadii loo geystay horta waxaan rabaa anigu gabadha iyo wiilka waxaan u arkaa dad soomaaliyeed oo muslim ah oo gayaana oo isgeeya calafna isu yeeshay
wax kala ma rabo inaan iraahdo. Waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kiin barakeeya dhaqankana ilaaliya, diintana ilaaliya. Intaa kadib walaalow, qabiiladan soomaalida ah runtii dee qabyaaladda waa arrin fool xun oo dhibaato ah oo dadka iyo dalkaba dhibaato ku ah. Ummadda soomaaliyeedna dhibaato badan runtii ay u geysatay, welina dadki waxaad moodaa daabka inay dabada hayaan. Tusaale, waxaad ogtahay walaalkayow 2017 Abriil waxaa ra-iisul wasaare loo doortay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyr. Qabiilo badan oo Soomaali iyo hawiyaa waa yidhi nimankan waa qabiil yar, mana geeyaan kursiga. Waa lagu dulmiyey oo waad ogtahay madaxweynihii talada haya inuu ku bax. Waxaa la qaybsaday xildhibaano beesha hawiya ay qaybsadeen. Reergiir waa daldalatay, nimanka la yiraahdo Abgaal waa daldasheen, nimanka xawaadro la yiraahdana waa daldasheen, muusadana todobaa la siiyey. Iyadoo loo sababeynayo laleeyahay qabiil yaraa tihiin. Anigu marka maanta may sideeday qaateen muuse 10 lahaayeen, laakiin laba xildhibaan waxay siiyeen beesha xawaadla ay siiyeen walaalow, anigu ma rabo inay iyaguna dad kale oo Soomaaliyeed u dhibaateeyaan. Waxaan isleeyahay dadka waa isugayaan, waana isguursadeen, qabiilkana ha laga baxaan leeyahay, waana mahadsan. Laakiin hadda walaalkeed waxaaba ku aan duconayo waxaa ka mid a inaan qoyska waxa guurka aan laga soo ogeysiin aynan warkayn. Gabadhiina ay la-aayeen gabar xanuunsan ay tahay, asbaabtaas ayaa meesha taalla. Arrintan lama soo hadal qaadi lahayn, dadka Soomaaliyeed aaday ugu riyaaqeen, waa la soo dhoweeyey. Laakiin hadda ayaa walaalkeed caseyr oo ka weyn iyada ayaa soo hadlay arrintan, isagoo ka hadlay. Marka wax siga maxay kula tahay sawirka noocaas maxaa laga qaadan karaa maadaama guurkiiba dhacay? Walaal, waxaa la rabaa horta gabadha xanuunkeeda iyo caddeynteeda iyo inay xanuunsan tahay iyo in wax cad oo muuqda oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan iyo dadkii gabadha waxa weeye sheega inay guursadeen in la helo. Laakiin dee hadday jirto cadiifad iyo in waxa weeye halka duleela laga raadiyo, anigu waxaan isleeyahay gabadha intaan ku ogeyn gabadh caafimaad qabta bay ahayd, wiil Soomaaliyeed oo biyaankeedana waa guursatay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu isku barakeeyo oo badbaado qabo. Marka waxaad leedahay waa qabiil, waa qabyaalad, waa wixii dhaqanka xumaaye oo ahaa ayaa weli dadka qalbiyooda ka guuxa qaarkood. Annagu sidaa baan leenahay. Waa mahadsan tahay, Allah ku cusi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guuleyso, aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, waqtiga qaali nala qaata. Horta, sidii horta Soomaalidu horay waa arrintan quursu qiimi leeyahay, barnaamijyo badan laga sameeyey, waxyaaba badan baa laga sameeyey. Guurkuna ma aha waxa adigu aad adiga go'aamin karto, ilaahay baa go'aankeeda iskale. Si aad kastoo jeceshaan u dhici maayo waa sidii ilaahay ugu talagalay oo inta badan u dhacaa. Guurkana oo la qabeeliyana khayr ma dhalo run ahaantii, oo meeshii aad nolosha ku nagaan doonto oo nacfi kugu jiro ilaahay baa yaqaan. Dadka ilaahay suu baneeyeen oo ilaahayna maarata suu baneeyeen inaad ugu sudiidamaa maxaa waaye caawa ana inaan Soomaali noqdo, inaan Afrikaan noqdo. Bal fiir horta cajiib meesha xikmadda ku jirta. Fiir aniga inaan qarnigan 20-aad 21-aad noolaado oo aan adduunka imaado ilaahay baa qadarin, anu ma qadarin. Inaan noqdo rag oona gabar noqon ilaahay baa ii dooran, anigu ma dooran. Inaan Soomaali noqdana, inaan Afrikaan noqdana ilaahay baa ii dooran, anigu ma dooran. Inaan Soomaali noqdana ilaahay baa ii dooran, anigu ma dooran. Marka fiiri waxaasoo dhan maarata waxa adigu aad go'aamin karta ma. Marka aniga wax miska bedeli karaa aniga inaan hadda dib aan calooshii hooyaday uu noqday aabahay, miyaan awoodi karaa? Oo maya, miyaan aniga qabiilkan u dhashay dib u bedeli karo qabiil kale dooran karaa? Oo maya, miyaan abtirsiinadii aan ku dhashay miyaan iska bedeli karaa? Maya, ma inaan hooyo iyo aabe dhaleen hooyaday aabahay dhaleen miyaan bedeli karaa? Oo maya, miyaan aniga marka waxaasoo dhan maarata qabiilka hadda aan aniga aan ahay miyaan qabiil kale ka dhigi karaa? Oo maya, marba haddiiba aan saas ahay oon waxba ka bedeli karin, waxaan ugu dhalilaa qoraalkii wuxuu ilaahay ka dhigay, oon kula dagaal siiyaa, oon ugu yasaa, oon yidhaahda adigu reer hebel baad ka dhalatay, waad liidataa reer hebel aata waaka. Dadku fiiri tusaale, markii dadku meel wada degeen oo ay wax iskugu dirsan yihiin, waxa iskugu dirsan yihiin tiro waa loo qaybsan karaa. Laakiin inaan ku yidhaahdo reerkayga reerkaada ka wanaagsan, wax ka wanaagsan tii camal ugu camal wanaagsan ilaahay maarata jannada naarta ka horay ayaada ku wanaagsan. Laakiin markaan ku iraahdo aniga adiga aan kugu yaso
حتى جيرتان قبل مركان هاوين قفتو يعني هاوين نمدا كويسو ايا لفتي ودمبيا مركو حاي ويا بها سلطان وحاوان مركب مربع دان انو انا اسك بدلي كريم وحان اي ولاي كو ابور حدي ان اديك كو قدي لو قبيلك انا اتاي حدي اديك ان كو على دي وحا اتاي حدي اديك ان كون عباد قبيلك تكسو جيت وايا دروا وفرعم وجاهلم وحان لا دباقي ilaahay abuuray qofur raximka la dabaq marka hadii ilaahay qaar ku doona waxa ilaahay wuxuu waafajay qofta diinku ilaahay waafajay diinkana maxaa kamida inaad barato awood ilaahay waxa harto ilaahay awoodiisa horta inaad fahamto haddii awood ilaahay fahamsanin oo abuurka ilaahay ku abuuray khalq sida ilaahay quruxda uu ku sameeyay iyo waxa uu ka dhashay isaan ku dhiri wax waxa horta inaad faham u yaraato oo fahamto in ilaahay horta waxan awoodiisa ay tahay oodan lahayn gabadhaanu iyo wiilkaanu قبيلك قبرنا من هذا كذا لطأي ذم الدور إلهي أدور إن قبرنا قط فرحي اللي يرادن رب حينا إلهي أدور وإن كنا إن إلهي أدور إنه فهرك وكذا شو كذا شو مركا وحباع صرنا إسفهم كودن إلهي بقيني إن إسفهمان إصدورتان مركا دي ولا كي ما أنت اللي يرادو لكن قول كود ل ل ل ل دع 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 ده تسوى وأهن بارتي إلهي الله إلهي الله جالن جكريس لكن أنا مركا أنا كلها guurki gabadhi aniga wax kama ogi waxaan soo kala doodo kala furan wa oo ay leedahay walaashay aniga guurkeedi lama ogeysin lama la soo xidin waxaaba doodo ku banaawa laakiin markii aad guur ahaanta aad shakhsi qofki aad baaris oo leedahay hebel gabadheeda ma geeyo wax xisaab kale oo ilaahay xisaabta aad la xisaabto marka waxaan dhileen inaan ka soo gudubno dhaqankaas xun aad u wanaagsan tahay waxaan raa markaan inaan gabar commentiga ku jirto la yiraahdo شنكرون عدي أي هذا الكيد وحاكم ذا وردتك أذكى قمان استلافك ما دت جارها ما وكو علنا مرات دت جار كما قبنا شنكرور غفر بقى إن صوعي أنك قبنا قد كنا هدوا فيري بعض صوعي كذا قبيلة دوا وحن رنتي وح صاحب وح آدم وعبد عثمان وحن كله صاحب أنا السواق قباتير أنا جا أرنتان أقول عدي عبد عثمان عبد عثمان وصاحب هذيك التوسك سوغل هدار رنتس كورا عليه وكل قيب سنة لنا سوغل إن شاء الله عبد عثمان وحتى قبل ناس ولا شيء أنا حتى إثيوبيا هي السوق كسو جرسي تمام مركا صاحب هذيك وحان ربع عبد عثمان هذا ما حسن صاحب الدات شيء كهيس أو تنو كلو كقب سنة وأنا لقيب سكرت برامج وسوغل كرت إيه رأنتي واحد لوح ما هذا waxaa la waxmaad in horta la duuduceeyo waxyaaba qaarkood laakiin waxaan sheegaynaa wixii jiraa runta laga sheego ee fiican maroba guurka durtaankiisu waxaa dembi u leeyahay laakiin qaabkii lagu guursaday su-aala ka imaan kara waxba la iska weydiin karaa sida loola soxiida qoys gabadha waxba la iska weydiin karaa shankaron adiga inaa taan rajeyna gabadhan shankaron inaa taan rajeyna shankaron ma tahay ها شكرون واي ود شكرون باي قرال كذا أرك مكتها مكمنتي هذا مركا وعاد مودينا ندب قار عن أنا بحس مكو مصر جان ندب كا ونو سمين لكن وضع عندي مكان قط كجر تاي أيام جارس كسينا قفت كلا سوق شنو أنا مركا رال نقيا شكي أسك هبا حيا با سونو دو ما هذا يا لما سكت واي قبل حس شكي لو القرآن كصوع عاجق مو اسم فن ما يا قبل شوي باي قط كمرة أبكو هذا مركا ساس وما أنا جد كلك مي قفت سوق قف انقار ولا بلا من ملاها هروق المركب برنامج اي ورن وحواي هرتان عباره ان كدغيستي دد بدن او ما رقتاي ان فكركوده كهدلاين وان دغيستي ما فهمتي مركا طبعا وحا كهدليسين وا فرحي فيسكا يو ويلكا اروسي سوماها صحا ويلكا اروسي برنامجك عاوه ولكن يا كهدل فرحي ولكن تاسا نو كلفت ان دبي وا هدلنو ما فهمت halkan aniga ma dhageysan wiilka caseer meesha ku hadlay laakiin caseer wuxuu ka hadlay ana ku soo koobay saddex qodob uu ka hadlay marka wuxuu gabadha waxaanu santahay markaba wuxuu yiri muddo laba sanaaba gabadha raaraanteedan ku jirnay oo anaga leftan jawareer anagaysta marka saddexaad wuxuu sheegay in gabadha aabeed uu ku meerin gabadha aabeedna labaatay saddex laad sano ka hor u dhintay gabadhana meerkeeda aan wax la soo ogeysiiyey iyo shaashadaha uu ku arkay wax qoyska la ogaayana inay jirin intaasoo arrimood ayuu kusoo galgashay caseer kulanta habeen dambe inaan soo qabanaa suurgala ma cabdullaahi ama walaalahe inta badan waa aqaana laakiin inaan soo qabtaan rajeen ama barnaamijka ay qayb ka noqdaan
ان waxa kala meesh ku jirtaa hadana ma ayna hadlin intii muddoas dheer ka soo wareegtay hadda ay afka furteen maxay kula tahay maxaa sidii kartaa ama haddii wax ogtaa xogta ku saabsan arintan haddii wax ka haysan oo biirta insha Allah may wallahi horta waa mahadsantahay walaal macaan in runtii waxa waa wax yaabo badan waxba kama ogi laakiin waxaan aragnay oo sida dadka dhan ay u wada arkeen farxiifiska horta waa fanaanad qaran waa fanaanad laga wada yaqaano Soomaaliya oo dhan inta af Soomaaliga ku hadasho ayay fanaan u tahay oo ma ahan qof oo hadda maaragtay soo baxday waa maaragtay qoftaas caanka ah London degan oo maaragtay inta ka baxday London tagtay Hargeysa oo wiilkaas guursatay marka walaalkan maxay aheedatay caseer horta waa ka xumaa in walaashis uu yiraahdo waa la baafinayay laba sano waxa horta aniga waxay ila tahay inay macquul ahayn koow waxa macquul ma ahan in mid kale uu yiri way xanuunsan tahay dabcan wuxuu ka wada way xanuunsan tahay saan u fahmayo ninka ay guursatay ayaa ah nin qabiil kale ah qabiilada maaragtay 4.5 ka ah ayuu ka wadaa runtii maxay dhahay gabadha maadaama gabar fanaanada ay tahay oo ay maaragtay dooq leedahay guurka sidiisa iyo maaragtay jaceelkuna qabiil ma lahan ma fahmaysaa marka caseer waan ka xumahay maanta oo la malaayo 2022 inuu maaragtay qabiil ahaan uu yiraahdo way xanuunsan tahay ayaan u dareemayaa aniga ma fahantay adi way xanuunsan tahay ama waa la sixray dad xataa waxay dhahaan waa la sixray gabadha ninkaani waa nin oo markino oo qabiilada kale uu sixirday camal sheekada Soomaalida way taqaanaa laakiin uma maleynaa inay taasay jaceylkeeda ku guursatay way iska heleen guurkun waa calaf ma fahantay marka waxa reerkii bay gadaal dambe sheekada kala ay kala soo qaraaratay laakiin gabadhaani wiilkaanu guurkoodu guur nidaamka loo maray sharci ahay waa leedahay aniga dad saasan u maleynaya markay mid kale waxaa jirto gabadha hadii waxa laga yaabaa anaga xaqiiqda ma ogin xaqiiqda ma ogin waxa laga yaabaa inay wacday ay tiri walaalo ninkaasaan rabaa inaan guursado hal igu daro oo dabcan walaayada gabadha Sembar horta islaanaan nahay gabadha hadii aabaheed uu intay hadii xataa garoob tahay sida diinta ay sheegayso walaayada waa in maaragtay uu bixiya walaalkeed qofkii markaa uu sokeeyo ma fahantay dabcan waa laga yaabaa inay wacday ay tiri maxay aheedeetay hal igu dar wiilkaasaan rabaaye ay diideen xaqay u leedahay hadday diidaan xaq bay u leedahay inay guursato sheekay u tagaysaa sheeqa ku meelinayo wax xaaraan in ma jirto wadaadadan waa la weydiin karaa kulli waa laga cilmi badan yahay cilmiga xagga diinta aad uma aqaan laakiin cilmi dhagood saan kuma qalnay gabadha waalidkeeda day ninkay rabdaan ay u diido diinta waxay qabtaa in guriga ku xigo lagu meheriyo alla ciise marka saasaa leedahay aad oo maasanta shakar oo maasanta bay macnaa aad oo maasanta aad oo maasanta walaal sidoo kale adiga alla ciise insha Allah aw ninkii lahay mustafa kabeer mustafa kabeer adiga qeylinay haddana soo wac marka iga ma qabanaysa dacwadaas caawa dacwo qaadistiina dacwadaas waa qaada insha allah waxa waa qadkood waa soo gabagabeera laakiin adigana kuu soo gabagabeena aa mustafa kabeer soo qabo marka soo gala qadka dadka qaarkood waxa waaye iyagoo aan diyaar ahayn marka qaarkood ama qadka lagu jiro ayay kadib cabasho keenaya marka cabashada ma fiicna mogta waxaa fiican marka in qofta iyadu markaas iyada xataa ay fariin markaas ay kuusoo qorto haddii xataa ay kaa qabayso amaasan tahay anagu sideedana whatsappka nagu xiran studio ku xirayaan si toos ayaa studio lagaga maqlaa marka aad soo gashaba isla markiiba waxaan leenahay marka ilaahay baa xaqa yaqaana ilaahay baa wixiid cadaalad yaqaana wixi soo dhacayga yaqaana laakiin dhacdadan ninkan hadda noo soo gudbiyey gabadho xanuunsan caruurteedu uma tagto laba sano waa gobin hadda lafteeda markaan la hadlano si caafimaad qabto noo lama hadlayso arrimahaasu soo cogsaday markii la meerinayay waxaa lagu sheegay aabihii baa la siiyey aabihii baana siiyey abuhu 23 sano ka hor u dhintay aabihid oo ma nooleyn arrimasaasoo badana marka xogta hooseysay u dhaceen ilaahay ba yaqaana waa laga yaabaa inay farxiyo reerka soo wargelisay dabeedna dabeedna idid aada waxuna laga yaabaa taas inay dhacday oo la diiday taasna wallahi ninkaana arrin ii soo qor wuxuu ku leeyahay saaxiib arrinkaas aniga igu dhacday laakiin inaan adiga kula qaybsado ayaan rabaa okay waa maasanta hadhuwan kala hadla waa maasanta waa maasantahay brother hadhoon ku si gaar ah kula qabsan waa maasantahay waa kula qabsan insha Allah si gaar ah kula qabsadoon waa maasantahay marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marka inay si kale u fasirtaan oo ay yiraahdaan arintaanu saan ahayd laakiin hadda waxaan arkeynaa
qoyskii way la hursanaayeen, way aamusnaayeen. Aseer waa qoyska inuu kulleytaba aseer waa gabadh ninka aada ugu weyn, gabadha walaalkeed waa, laakiin isku aabihiin waa huba, in isku hoyiin laakiin ma aqaano. Marka dhowr bahood waay, marka waxaan rajeynaa marka inay insha allah war go-an oo reer aseer inaan heli doono biri aheer cadaawe aseer aseer an ku dhahay aheer axmed cadaawe inaan insha allah isku dayno inaan habeen dambe isku keeno, haddii dhici weysana inaan habeen kale aan nagawada keeno si aan arrintan dhabteed ugu gaarno. Gabadhaana guurkeeda hadduu sax yahay oo nidaamka ay u martay in guurkeeda la hambaliyay ay ahayd oo aanan la maaratay aanan la duqayn, haddii oo guurkii u qaldan yahana wixii la sixi karana sax. Musafe Kabeere, maxaa tiri ma soo helaayo saaxiib? Maya Musafe Kabeere saaxiib, lambarka whatsappka kor ku qor, naga soo wac. Ah, Musafe Kabeere miya? Ha, asalaamu calaykum. Musafe Kabeere miya horta? Musafe Kabeere waay, aad u mahadsantahay walaal. Ah, Musafe, soo dhawow. Adiga dirta aad barnaamijka dib ugu dhigay, maahan barnaamij waa xiri rabnaba. Marogal marka, waan eedaysay, laakiin si dad gaarna ka qabanad moodaysay. Dad gaara kaba qabanahay. Maa waa diyaarnee, horta barnaamijka aad ka hadlaysa aad u muhiim u yahay, ma garad? Waa gartay. Marka ne waana dhegaystay ninka aseer la dhaho oo walaalkeed ah farxafiska. Ni horta walaal waxaa jira wax Soomaalidu soo jireen ah oo dhaqan ah oo mataqaanahay diinta camal laga meel dhigaa jira, horta ma fahmay? Waa gartay. Hadda marka dhaqanku markuu waxa waaye boqolaal sano iyo qarniyaal dhaqan jirana waxa waaye si fudud ku tirtirmo aada ayay u adagtaa, ma garad? Waa xalaalooba hadleeda. Ah, marka waad la socotaa wixii ayaan hore dhacay, macnaha ninkii oo miskiinka ahay oo la gubay, arrin saas ayay heeday. Haddana waxaan ani dhihi karaa arrintii kama duuno, macnaha ay sheeg weli Soomaalidu dhaqankii. Hadda culummadu markan soo qaadano inta badan way ka hadlaan arrintan. Haddana culummada waaweyn waa aragtanin oo culummada waaweyn kamida oo naag macnaha isheeg qaba ama wiilkiisa u guuriyey oo dadka macnaha oo gabooyaha lagu tilmaamo ah, horta weli ma aanan arkin, ma fahmay? Waa garto, marka afka ay ka sheegayaan iyagana ku dhaqmayaan. Ha, marka afka ay ka sheegayaan ayaguna diyaar uma aha. Xataa waxaan la socdaa culummo waaweyn oon macnaha aan maqlay, dad aan ku kalsoonaan ka maqlay inay dadkaas kamid ay usoo bandhigeen war gabar aan ku darno si oo dhaqankan usuulay yihiin. Maya maya, anaga hadda diyaar ma nihin, ma fahmay? Ay marka niyow, ani hadda lama yaabani ninka aseer la yiraahdo inuu gabadhaasi uu dhaho mataqaanahay waa gabar oo qadkeena ka baxday. Arrintaas hadday sax tahana hadda kulli waa la baarayaa oo meesha ragga ayaa jooga waa la baaraa. Haddii aada xanuunsantaana waa say u sheegeen allaha caafiyo, naag xanuunsanna ma mahadsanto, walaalkeedna uusan mahrin. Haddaysan xanuunsanayna hadda mataqaanahay arrintaas arrin oo macnaha soo jireen naqatay oo hadda waxaan dhihi karaa aan ugub ahayn oo aan raalli laga naqanayno, walaalaheedna aysan raalli ka naqa karin, qabiilkay ka dhalatana raalli ka naqa karin, horta ila agtaa, ma fahan? Marka hadda waa taasaha, waxa waaye dadku waxa waaye hadalay afka ka leeyihiin, laakiin macnaha waxaan qofkan kun sheegan waxaa la yidhi baana u qarsoon. Marka arrintaasu dadka dhahaya mataqaanahay waa laba isgeyda, waa saan, dadku waa islaam, dadku islaam waa yahay. Laakiin hadda xataa markaan diinta aan fiirino, xataa markii la leeyahay qofka shana loo guursadaa, xataa nasabku waa kamid, ma fahan? Adoonta may hadda nasab maya, adoonta may tahay? Maya, weli nasabi haa way jirtaa, laakiin waxa waaye wiilka ama gabadha inuu mataqaanahay waxaa meesha lagu laqbeeyay kamid tahay inuu qof macnaha raalli laga yahay, may maqle? Ah, sax. Oo macnaha ii sheeg aan cunugu waxaa la yidhi hal maru macnaha ilmahaagu ay kaa rabaanaa la yidhi, mar inaad macnaha aad u aarto oo macnaha waa markaad hooyo guursanayso hilo kaa rabaan, waa hooyo wanaagsan, qoys fiican kasoo jooda, qabiilkeeda aan la durin inaad guursato kamid waay, ma fahan? Raggana waa cagsi. Marka arrintaas waxaan dhihi karaa waa arrin oo qabata ma aha, ninkaas walaalka arrintaas ka hadlana wuu ku saxan yahay, dhihi karaa ani mustafaan, ma fahan? Alla ciise, ma mahadsantaha Mustaf, allah ku dhowro saaxiib, sida waqtiga qaaligan oo la qaatay, alla ciise. Marka aad aad u mahadsantaa walaalkii, aad u mahadsantaa Mustaf Kabeere, aad u mahadsantaa brada, ku xiran waa salaama haya brada, soo kale maasha allah guliso. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn, laakiin waxaan ka ballan qaadi doonaa insha allah ama isku dayi doonaa inaan keeno
reerka qoyska gabadhaasi sida ay ka qabaan si arrintan aan sida dhabta ah aan u soo bandhigno. Waxaan rajaynaynaa waa anigu axmed diidacadda isku soo dabaray idiin soo diyaariyey oo idin dhahaya habeenku haydin wacanaado meelba a joogtaan. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaan qoyskaas hadda dhismayna. Runtii waxaan leenahay in hadalka iyo erigu hadda soo dhex galaay wax laga fiicnaa oo laga qurux badnaay. Taariikhda ayaa wax walba sheegdo. Halkaasi caawa barnaamijkeenu kusoo gagoon anoo axmed oo dhahaya habeenku haydin wacnaado meelba a joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dunida meelba aad joogtaan. Waana axmed oo dhahaya. Thank you.